هايد دكو هرتقى فوجين كا يكايد كراشين كا قران كا سومالي لانو كاشان ايسا قد دا بارها ايا مقالة دا بور ما كدا فورتاي ويتش غالا باد اي قيبين تا راشين لوغو تلاق غالا داد كا ايسا ميا نباروها يكون الگوبال لدا كلا دوان اي سومالي لان دا فور كا قيبين تا راشين كان ايا وحا كا سو قيب غالا قدوم يكو حيجين كا هايد دكو هرتقى فوجين كا يكايد كراشين كا قران كا سومالي لان قدوم يحا قبال كا ودال يا مسوليين تا هايد داسيا قبال كا وحانا وغو هرين هدال كا قاتيس لمر كان كور بحيي عدد كا ديق لاني قدوم iyo ku xigeenka hay'adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland Faisal oo jaamac Xawte waxaanu u tilmaamay waxaanu maanta halkan ku qaybinaynaa raashinkii gobolka Awdal baynu ku dhaafurnay oo ah 3000 oo qoys kana soo baxay kaydka raashinka qaranka ee hay'adda Nadfor oo wajigi labaad ee gudiga abaaraha ee hay'adda Nadfor iskaashanaya ay deeqda raashinka gaarsiiyaan gobolada oo dhan goobtan aanu taaganahay waa goobtii lagu siinayay caruurta naafada wax 400 oo qoys oo danyar iyo naafooyin isugu jira ba hadda la rogaya waxaad aragtaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inay muujisay dadaal dheeriya oo ay bixinayso raashinkii iyo biyadaankii hanti malaayiin kor u dhaafaysa bulshada waxaanu leenahay ha lagala qayb qaato oo ha la garab istaago xukuumadda oo ha lagu taageero hawsha ay wado sidoo kale waxa madashaasi ka hadlay isla markaana ku dheeraaday deeqdan iyo deegaanada laga bixin doono gobolka Awdal isduwaa hay'adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka gobolka Awdal Xasan Axmed Madar maanta ku suganahay waa gobolka Awdal gaar ahaan degmada Boorma waxaan daafuranaa waa wajigii labaad ee maan qaybinta raashinka abaaraha khaasatan halkaan taaganahay waxa weeyaan caruurta naafada ah deeqdan waxay ka kooban tahay 3000 oo qoys oo ay xafiiska Norfolk gaar ahaan u bixiyay degmada Boorama waxay ka heshay deeqda 900 oo qoys degmada Lukaya waxay ka heshay 600 oo qoys degmada Bakki waxay ka heshay 500 oo qoys degmada Sayracna waxay ka heshay 1000 qoys sidaa waxa ku dhan markaa xafiiska Nadfor deeqdii ugu tala galay inuu kaga qayb qaato gurmadka abaaraha waxaan joognaa degmadii Dila waxaan nala jooga gudoomiyihii degmada Kolley waxaan ku wareejin doonaa raashin dhan laba boqol oo qoys kaasoo ay noo soo wakiisheen ama aanu nahay shaqaalihii hay'adda Nadfor ee gobolka Awdal sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay isla markaana ka mahadnaqay deeqdan soo gaadhay gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sadci waxaana uu yidhi raashinkaas sideen 200 oo qoys waa naga gudoomay inagoo ah hay'adda ka hortagga nasiibooyinka iyo kaydka raashinka waanad mahadsan tihiin dadkaasi dowladduna aad bay mahadsan tahay waayo wixii la keenaba in Ilaahay loogu mahadiyo yaa taala ona raashin fiican ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro waxaynu maanta mahad ballaaran u celinaynaa xukuumadeena Jamhuuriyadda Soomaaliland oo raashinkii kaydka ahaa inoo soo rartay qaybtiisu horeysay waynu ku amaanaynaa guddida abaaraha weliba waxaynu leenahay qawad baayar jirin noo soo kordhiyana waanu leenahay insha Allah qawadka dawladdu isugu kororsiin baa la yiri wuu nagu yar yahay noo soo kordhiyaanu leenahay xaggaasaanu soo yurigeyna bariga lacaga badan iyo waxbaa yar geegeysiine annaga waxba noomaydaan dhiibin ilaahay baanu baryaynaa caafimaad san iyo roob baanu ilaahay ka baryaynaa waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Boorama.